طبعا لقيتنا قيت سدحات وركي وعلى دينا عند المنسيات عالم كويدل وستي تونكي بشي تولاي ولا وطن لا وطن يافر وجان كجان تندردن بركوين كي بكركي نهار نقضي سكستي مالكس تندردن كما قلصان ورر حقو دولماسيات يا عثمات انت ويدين هيا يعني كبلاو بدعونا مريكن كتشو بيدن ايا وحا ومركلي ودب وبلابي اولوليسا لنا دورشاد اساقوا سوء اليوليسا لنا دورشاد كدي مركي ترام وكبت بادي اسكو دي دل ayuu madaxweyne Biden wuxuu meesha ka saaray in la isku xiro in runta la sheego iyo in gabi ahaanba arinta hoos loo dhigo gaar ahaan dhinaca difaaca dad badan oo Mareykanka waxay ka shaqeynayeen maalmihii ugu dambeeyay gaar ahaan dadka wax garadka ah loo yaqaan in caadifada hoos loo dhigo ama hadalada kulkulul hoos loo dhigo si markaas aysan xaaladu u sii darsan xilli dalku uu ku jiro waqtigii ugu xasaasisanaa oo laga baqayo in tala farax ka haato haseeyse madaxweyne Joe Biden ayaa weerar afka ku qaaday Donald Trump wuxuuna sheegay in iyada oo hoos loo dhigay ayuu yiri hadalada siyaasadeed hadana gabi ahaanba macnaheedu taas inaysan hayn ayuu yiri in la joojiyo in runta la sheego wuxuu yiri macnaha waxa weeye in aanu hoos u dhigno xogaha xisada garanta siyaasadeed oo aanu gabi ahaanba aynaan arinta ka dhigin mid keeni karta wax dhibaato hadana waxaan doonayaa ayuu yiri inaan iraahdo gabi ahaanba runta ma joojin doono oo gaar ahaan halista weyn wadankana ku soo socota hadii la doorto ayuu yiri Mr. Trump Trump wadankeena oo dhan wuxuu ku keeni doonaa dhibaato aad iyo aad u xoogan wuxuu sheegay in la sii wadi doono qorshayaasha lagu hortagayo dhibaatooyinka oo ay ku jirto ayuu yiri dhibaatooyinka ka soo jeejiyay wadankaasi isagoo ka hadlayay madasha ee National Association for Advancement of Colored People ama Colored People oo loo soo gabyay NACSI ururka markaas u dhaqdhaqaaqa dadka color kale ama midab kale oo ka dhacay magaalada Las Vegas ee gobolka markaas loo yaqaan Fairmont ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn haddii ay tahay in la cadeeyo lana sheego Trump in uu yahay gabi ahaanba nin dadka nacab madow sida daraaddeedna dadka madow uu dhibaato khaas ku noqon doono wuxuu sheegay in uu rabo in uu la sheekeysto dadka Mareykanka ogana sheekeyay waxa uu yahay Trump isagoo yiri ninkani hadii aqalka fariisto xafiiska Oval Office marka uu tago uma shaqeynayo madaxweyne wada jirka umada ka shaqeeya waxa uu noqon doonaa nin gabi ahaanba dad gaar ah wata waxa uu sheegay in dadka ay yihiin kuwa aad u dhibaataysan isla markaana uu si gaar ah u raadsado wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha ugu badan ee Trump uu ugu bixiyay in uu ka dagaalamo wuxuu ugu yeeray legacy ama wuxuu yiri waxqabadkii weynaa ee madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka gaar ahaan barnaamijka loo yaqaan Obamacare wuxuu kariyo diidan yahay inuu ereg Obamacare in lagu lifaaqo nin madow ah ayuu yiri barnaamijka dhinaca caafimaadka bilaashka ah ee malaayiinta Mareykanka ay ka heleen ayuu yiri taasi ma aha ayuu yiri jawaab aan leeyahay ku bixiya mid qalalaasi laakiin waxaad leeyahay ninkan kasoo horjeesta waxaad leeyahay sidii u dhaqmay xasuusta markii la dilay ayuu yiri George Floyd oo isagu madaxweyne ahaa ay wuxuu xusuusta sidoo kale habdhaqankiisa foosha xumaa iyo wixii uu sameeyay oo dhan ma uusan sameynin gabi ahaanba wax muujinaya in uu yahay madaxweyne dadweynaha Mareykanka oo dhan hadaba waa maxay Trump waxyaalaha ugu badan lagu haysta Trump waxa uu badan lagu haystay caan kar ku yahay xubin markii golihiisa wasiirada uu magacaabay waxa jiray maqaal dheer iyo muqaal la yaab leh oo uu sameeyay TV-ga siyaaranka oo la yiraahdo This is Trump America ama Trump is America ayuu ahaa ciwaankaasi macnaheedu wuxuu ahaa sawir aad u weyn oo golihii wasiirada oo sax u safan ku xigeenadii golihii wasiirada dadkii jagooyinka muhiimka ah haystay oo raba oo Trump ka dameeya ayaa la soo sawiray waxaana ku jiray hal qof oo madow inta kale oo dhan waxay ahaayeen cadaan marka taas ayuu ka hadlayaa kadib waxa aad loogu eedeeyay in Mareykanka uu rabay Trump ay tahay mid cadaanka u leeyahay ama qabaa'il gaar ah la siiyo kadibna markii uu hadirto Joe Biden uu talada wadanka qabsaday waxa uu siiyay jagooyinkii ugu muhiimsanaa dadka madawga ah waa markii ugu horeysay ee la siiyo xogayaha arrimaha gaashaan degga de Pentagon loo yaqaan qofka maamulaya qof madow ah sidoo kale uu taliyaa ciidanka qalabka sida uu yahay qof madow ah taasoo taariikhda aan dhicinin sidoo kale dhowr wasaaradood oo muhiim ah oo key ah ayuu ka dhigay markaas dad madow ah waxaana ka mid ah dadka madowga meesha uu geeyay xubinta joogtada ee golaha amniga qaranka madow ee Mareykanka oo fadhida xubintaasi marka Mareykanka ay fadhido waxaa loo yaqaanaa wasiir wasiirka wasiirada ee dalka Mareykanka ayaa ka tirsan tahay xubintaasi waayo inta badan madaxweynaha teramkiisaas way fadhidaa qofkaasi amniga qaranka dalka Mareykanka marka laga shirayo National Security Council kana way ka soo qayb galaa qofka golaha amniga qaranka madow ee uu jooga waayo Mareykanka waa u muhiim waa meelaha uu adduunka ka karkariyo xaaladihiisa kana difaaca danaha Mareykanka danaha Israa'il danaha kale wadamada qiyamkoodu ka dhaxeeyo sida dalalka markaasi Canada iyo dalka Britaniya tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dalalka sadexda wasiirada qiimaha badan wararka fariin kama qodna dhinaca waaweyn iyo calaha kala duwan ee markaasi aad maqli doontaan haatan aan fiiriyo Talyaaniga dadka dalka Talyaaniga dadkiisa ayaa lagu tilmaamay inay noqonayaan kuwa aad u gaboobay
وحال شاكين ستحدة سنوات إيصاص عطاس داد قارية هل مليون أو قف أي نقود دوانان دائد إنكوين أما قادي أما قشي ساقاشنك تاسو كاريغان إن دالكا سيها ديرتو وبعين يهي سمان تبعين آدوين تاني سدو كاريوحي كاريغان تاي إن دالكا تاليانيغا أي كسو سعطو قارج آدوين أيو دو دادكو أي انتبادان أي كو هاول كمان دائد لحدن إيشنجر سيدا اي شيغي سي واحدة وسارد عفباتك او قابسان دالكاسي وحي كتر المانطي اني ارين داني ارين اهد او انتحي وحي شاقان اني لباتد او اي دادك الوية قانو دي سايتين ايطاليا لانجيفا اي موجيني صوتر كوب كاني مد اهد او بادن ودنك ايال قتر المامي انتبار قو اهد وينو كسو سعوكرو حدي ان هادو طلب بادنين تنانت سيدا اي وراكو اي شيغي وكالة دا وراركا دالكا تلياني dawladda waxay ku tilmaameen inay dhibaato aad u xoogan ay ka haysato inay dadkan daryeesho dhibaatooyinka kale la sheegay waxa la sheegay in dadkan laftooda inta gaaraya iyo dadka kale daada ka yar baxta ay 164 uu ku dhacay xanuunka loo yaqaan dhimashada kaas oo xanuunka ilowshiya waxana ka dhigan tahay in dalka ay wajahayo iyada dhibaatooyin aad u xoogan qofka ilowshiya qaba haska waayay haska ahaade dhibaatooyin aad u badan dhinaca loolanka ayaa ka imaadoona waxuu ilaaw karaa hata in wax la siiyay in wax cunay iyo sidoo kale in wax la qay taasina waxay ka dhigan tahay in qofka la loolami karo oo isagoo xitaa wax cunay calooshiisana cunto ku jirto uu sax xusa karaynin iyo in marar badan uu ilaawi karo wax yar oo loo sheegay in uu sameeyo taasina waxay u baahantay daryeel joogto ah iyo kor joogteyn taas macnaheedu waxa weeye in dawladda dalka talyaaniga ay ku soo socoto masiibo aad u weyn oo dhinaca kharash weyn oo dalka fuula kharashka weyn ee dawladda fuuli doona ayaa la aaminsan yahay inay keentay markaasi in dalalka reer galbeedku ay ka fikiraan dhalan rugga wadamada muslimiinta hadaba maxay kaga duwan yihiin marka dadku ay weynaadaan maxaase dadka waaweyn ee wadamada muslimiinta sidee loola dhaqma tusaale ahaan wadamada caalamka islaamiga ma leeyihiin nidaamka daryeelka maxay ku kala duwan yihiin maxayse u soo lahayn wadamada caalamka islaamiga meelo badan oo dadka lagu xanaaneeyo oo dadku ay seexdaan sida wadamada qarbiga oo kale barnaamijkeena qaybta afraad ayaad ku ogaan doontaan jawaabta warkaasi iyo waxyaalaha la yaab kale ee dhinaca markaasi aqoonta ah ee ku jiri doona arintaas iyo wacaashaba isugu jira hamogaanin daqiiqad